السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقلة من لساني يفقه قولي. سو دواد ولا لهيق كحرن شن الكبر من غلان sida u jeedin maanta waxaan sameeyney cream insha Allah sida ay dhahdeen creamka hore coconut ka markaan sameeyney abaayna la soo wadaaga ay u dhahdeen guys so ay coconut ka ani waa ka soo heelay masha Allah maanta waxaan ino sameeyay creamkan soo socdo iyo sida tan u sameeyay insha Allah waxa loogu talagalay haaraha iyo pigmentation ka inaad sadaba bari kaga taqalustid ama iskaga dhameysid waxyaabahan soo socdo insha Allah ayaan ka sameyn doonaa siyaabahan wajiga u jeedid ayuu u roonyahay insha Allah creamka waxaan ka kala sameyn doonaa qayb wajiga ah iyo qayb insha Allah oo gacmaha iyo lugaha aan rabo inaan scrub camal ugu dhaqdo laana ma damu ilaan yar gaduud igu yaalo iga sii go'a insha Allah marka calaamadahan ayaa loogu talagalay walaalahayga haddana jikada ayaan joognaa insha Allah waxaan u guda galeynaa haddu Ilaahay raaxdo sida aan u sameyn lahaa creamkaasi marka walaalahayga soo dhawaada hadii aad nagu cusub tahay welcome welcome soo dhawaa hadii aad horan noola joogtana insha Allah video-ga like saar commentiga wixii fikirkaaga noogu soo qor insha Allah hadii aad tahay creamkan qof hore u soo tijaabiyay ila soo wadaag qaybta commentiga insha Allah aniga gabdha badan ay amaaneen channel badan oo carabtana waa ka daawday alxamdulillah waa ka helay masha Allah so coconut oilki waa soo tijaabiyay waa ka sameeyay saliid waxa ka sameeyay cream labadaba idin lama soo wadaagin insha Allah laakiin maanta waxa idin la wadaagaa du Ilaahay raado creamkan aan u sameystay qaybna jirka aan qaybna wajiga insha Allah inkastoo aad u yaryahay marka soo dhawaada insha Allah daawasho wacan waa kana sida u jeediin asxaabteyda qaaliga halkan waxa ii taala hal xabba barada ah oo aan soo karkariyay ama fiyaasi aan biyo ku soo karkariyay 20 daqiiqo looma baahna walaalahayga 20 daqiiqo inay ka badato ee sida aad u karkarisay maxaa yeelay haday 20 daqiiqo ka badato waxay noqonaysaa waxa ka dhimanayo in waxyaabihii loo baahnaa oo ku jira borotiinka ah waxa kale ku haysta halkan arkayseen baaquliga yar oo aan ku qasan lahaa waxyaabaha isku dadarsan lahaa insha Allah kadib blender ayaan gelin doonaa fiyaasiga oo soo fiiqaya insha Allah ama baradhada dubka kor ayar ayaad gacanta uga qaadaysaa insha Allah waxa kale ku daraya kan jirka waa gooni walaalkan wajiga aan u doonayo ama gacmahana waa gooni laana ani wajigayga liin kuma dari kiri saliidna kuma dari kiri aniga sensitive ayaan ahay laakiin adi wajigaaga duu sensitive ahayn oilna aad qabin waxaad ku darsanaysaa liinta iyo saliidda oo coconut oilka organic insha Allah soo dhawaada baradhadi waa tana meeshan waxa ii taala hal xabo liin dhanaan ah waxa kaloo halka caag iigu jiro waa saliid qumbaha ani aan sameystay oo caag iigu jirto caaga ku jiro waa caag wax iiga dhamaado oo guriga dhexdiisa la aan ka sameystay tanna waa dacarta insha Allah dacarta organic wali maan helin laakiin tii originalka isticmaalaa insha Allah marka soo dhawaada daawasho wacan iyo sida uu sameynayo du Ilaahay raaxdo insha Allah dacarta originalka calaamadaas ayaa lagu gartaa sida aan horey idinkugu soo sheegay. walaalayga halkan aan u jeedin waxaan ku haystaa saliidii aniga aan hagaagsaday oo qumbaha ahayd masha Allah waa u jeedin saasay xariir u tahay nadiif u tahay salkeeda wax u fadhiya malahan caag yar oo aniga guriga wax iiga dhamaada ayaan ku shubtay masha Allah oo dabool leh laana wax inuu ku asturnaado waa muhiim walaalayga saliidda waa qasab inay ahaato saliid oo aad iyo aad u ah yacni saliid laga soo fikiray ma ahan saliid walbina wajiga ku dartid barandhadii waatana waa soo fiiqay waana soo jarjaray زائد زائد نقوم بسلاني لكن واي بسلاتي انتي كاري كارتي ان شاء الله لواتن دقيقة اللو بهايني سارناتو مركا هادو هاشا حبو او برادة دا كالا برنايا وهل كان ميد نوس نو حانكا ديگن ايا جركا يقعمها يلوها قور تميشي اتكا جارتو ان نوجيغا اوصو ميسان ان شاء الله ما دام ايتا هاي واح فرنجير لقلنا ميسا تلاقاد او يعني واح ان مدكو هلابي كرو واح ما اهان كيميكو الكجر او la dhahay sheegan allee waa qalajisay waa cream meel iska yaal insha Allah haddana waa isku darsanayna waa shiideyna qaybta wajigana gooni qaybta jirkana liinta iyo waxa dheeri u ah iyo saliidda laakiin qaybta kale waxaan ku shiidi doonaa in yar oo caanaha aan caadiga ah qof walba caanuhu isticmaalo caanaha lo'da dhayda ah iyo dacarta isku shiidaya insha Allah
hadii aad haysatid waxaad ku darsan kartaa tan wajiga vitamin C capsule kaad ku darsan kartaa vitamin E ama vitamin C kaad haysatid ay ku darsan kartaa insha Allah. Marka waa isku darsanayna walaalahayga wali waxa idin tusinaya waa saliidii masha Allah aad ay u fiican tahay because coconutka marka hagaajinayay gabdho badan ay ka soo codsadeen in la soo wadaago ama soo geliyo marka way ii suurtagali waysa insha Allah. Waxaan dhahay wixii kareem ka dambeeya insha Allah la wadaag next time waxaan ku xigo kareemka insha Allah bariiska aan ka sameyn doono oo innaba caadi ahayn oo dad badan ay iga soo weydiiyeen kareemka bariiska ma soo hagaajisid marka insha Allah kaas ayaan next oo ku xigo. Soo hadda daawasho wacan liinta waxaa loo baahan yahay dhow in malgacadaas aad ku cabiratid. Dacarta orijinaalka ama aloverada orijinaalka saasaa lagu gartaa insha Allah. Intaan waan reebtay inta jirkaan u reebtay inta kala mashiinka aan ku ritana waa intii wajiga insha Allah. Wixii waa iska cream hala yar oo caana ku daraaya haduu Ilaahay raado. Jikada shanqarteeda ka raale noqod xoogaa waa isku dayaa inaan ka ilaaliyo shanqarta badan. Marka hadda waxaa kusoo darsanaya insha Allah caanihii iyo waxaa kusoo darsanaya laba qaada camal qiyaasta oo dacarti ah lana waxaan rabaa inay si fiican iigu shiidmato mida wejiga oy nadiif noqoto maasha Allah eh. Waxaa ku daraya hadda waa dacartii waa kamerada meel kora iskaga dhajiyay oon ku xiray qaabkeeda aan u dhigmaynin marka sifaan idin tusiyo insha Allah. Tan hadda waa saliidii kuma daraya insha Allah waxaan ku dari doonaa mida jirka. Hadda waxaan ku darsanayaa caanihii iyo dacarti kali waa ujeediin waa kana waa soo shiida kii wejiga waaye insha Allah. Kan jirkana insha Allah waa dhimay isagana kii wejiga kaasa saas quruxdaas kusoo baxay waxaabad moodaabayaa ice cream camal maasha Allah tabaarakallah saasuu noo noqday kan wejiga insha Allah. Kii kala jirka waa ka mashiinkii oo sidiisi ah oo aanan ka dhaqin ayaan ku shubayaa tii kale. Baradhada wallaahi iyo bariiska dad badanaa zaa'id iigu amaano insha Allah. Soo aniga qumbihii waa ka helay waa tijaabi uu iga dhamaaday intii ugu dambeysay maanta marsaday. Yes waxaan kaloo maanta sameystay baradhadana u jeediin. Haddana waxaan yacni gudagalayaa inaan liinta jaro qaybti kale oo kaasa waa ku rido waa budeey kasto. Liinta ku soo darayaa waxaan ku darayaa laba qaado oo dacar ah waxaan ku darayaa laba qaado oo saliid yacni ani aan sameysto coconutka eh waxa kale oo ku darayaa intaas waa liinta marka intaas isku shiideyna insha Allah. Waa ujeedin saliidda hadda laba qaada ku shubaya biyo camala umalaysa gaay saliidda marka aad sameysatid waa ujeedaa maqumbaha rasmiga ay tahay laakiin midda kale xoogaa gaduudna waa ku jira wayna fariisanaysaa mar walba laakiin taa adiga sameysatid mise midda orijinaalka ma fariisato. Laba qaada camal oo dacarna waa ku darsanaya insha Allah waa ujeedin. Yes marka waxaa kaloo ku darayaa insha Allah waa liinti waa dacarti waa saliidi intaas aan isku shiidaya kan jirkana ila socod.
وكان ما شاء الله ولالي وجدين كي جركا اي كي وجد بصاصة اوكالا لكتاي ما شاء الله. ان شاء الله نيكس تايم كريم كي حيكا نوحو نقن دونا فيديو يغد لميستا سفي عن وداودا مرقا سفي عن وحو غفهنتين ان شاء الله عيب ايه اي امام بان شاء الله مرقا سواد اقلس الاسو وداي كرتين ان شاء الله لميستو فيديو غداوا هذا امها تسنتهين مرقا حايدين كيكا ماهد علينا ايس كمانتيد وناكسن اسيد وناكسن ايو حيرنتين إن شاء الله وحيابها أورغانيكي نسكو عديسين نسكو قرحسين أنا يا قرب إذن كسين دونا إنتي كرانكيغو أقانو هدو إلهي رهدي إن شاء الله وحاين الله النكست فيديو قحيقو وحاويان بريسك شيدن يوحيابي ينقو درسان لهين عاقير سوق هذا كوكا لشبا فرنجيركا قشا راك إسكو سي مفانت وح أضبكا وديدا يا إيو إنا كسي حتو ديدا يا إيو وحاس مجرتا قايس وحاواي وحا عديقي عانتا هذا كسو ما يستي waxa cunaysid leeyahay waxa cunaysid kuma dhibaa insha Allah aad uma tsantihiin waxa idin leeyahay insha Allah meel walba adduunka tacalad iska joogtaan aad idin kaga mahadcelinayaa hadii aad nagu cusub tahay fadlan ha ilaawin inaad subscribe ka saartid si aad u noqotid wax walba soo dhigo daawadaha ugu horeeya insha Allah thank you for watching.